kutubta horumarinta arrimaha bulshada ay ku dhan yihiin wasaaradaha ka shaqeeyo guud ahaan xiriirka arrimaha bulshada, waxaana looga hadlay ajendooyin muhiim ah oo horudhac u ah ajendooyin rabo in la geeyo golaha wasiirada insha allah. Waxaa horta wasaaradda gargaarka ayna siisay dulmar ku saabsan xaaladda bani aadanimo ee waddanku maanta marayo. Inkastoo ay roobo fara badan da-een, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, haddana waxaa jirta in la leeyahay roobabka maadaama ay soo daaheen in ay sababi karto inay cunno yari ama sicir barar cunnada ku yimaada uu jiri karo. Marka arrintaas ayaa wasaaradda ay si qeexan noogu soo bandhigtay, oona aan la wadaagi doono hay-adaha iyo wasaaradaha kale ay quseyso si lasu daba dhigo. Waxaa kaloo laga hadlay arrimo ku saabsan dabagalka ay wasaaradaha rabo in lagu sameeyo rubaca labaad oo hadda dhammaaday junyo ama quarter two-gii dhammaaday. Isbuuca soo socda aan kan ku xigaba waxaa bilaaban doona isla xisaabtankii wasaaradaha oo wixii kasoo qabsamay rubici koowaad iyo rubici labaadba. Marka wasaaradaha waxaan rabnaa inay la socdaan in ay isoo diyaar garoobaan inay one to one-kaasi ama foolka foolka wadareed wasaaraha uu qaban doono uu dhici doono. Kadib waxaa dulmar lagu sameeyey meelaha ay wasaaradaha joogaan iyo waxyaalaha loo baahan yahay inay caddeymo keenaan inay qabteen iyo in kaleeto. Intaas ayaa maanta looga hadlay, waxaana shirka daadihinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Mahdi Guuleed.